waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta saxaafadda adduunka oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland mas'uuliyiinta iyo hawlwadeenada ka hawlgala saxaafadda Soomaaliland ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soldier ururka Soonya iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soldier Xasan Maxamed Yuusuf isagoo ku dheeraaday doorka saxaafadda Soomaaliland shaqadii aynu qaban lahayn ee ahayd inaynu mujtamaceena ku baraarujino halka daltooda ku jirto waxaynu uga leexanay dana gaar oo aynu u qabanay siyaasiyiinta anigu run baan idin sheegayaa siyaasiyiinta Soomaaliland ama mid marka maamulka haya ha noqdo ama mid ka maqan ha noqdo aniga meel bay iga wada taagan waa isku kay aniga waa shakhsi qura markaan xaqada ka hadlayno waxaynu danta jamca ku ilaalinay hadaynu saxaafadda nahay kaga gudubnay oo aynu ku ilaalinay waxa weeyaan kaariyoonaynu u noqonay siyaasiga inuu noqonay kaariyoonay oo ku qaato wuxuu doono oo ku rarto halku doonayo oo ku gaarsiisto waxa iyaguna dhinacooda ka hadlay Booba Yuusuf Ducaale wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo gudoomiyaha wargeyska maalinlaha Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe waxaanay labadan mas'uul si qoto dheer u taabteen inaanay saxaafadda Soomaaliland aanay marnaba ahayn xor iyagoo tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay iyadoo maanta la xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka inay albaabada u laaban yihiin labada wargeys ee Haatuf iyo Hubaal oo maalinlaha oo ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa lamana filayn maanta inaynu isku qabsano in la yiraahdo Haatuf qofka laga jabiyay Hubaal qofka laga jabiyay Somaliland Times qofka laga jabiyay taa inaynu maanta isku qabsano ma yahay waa imika aan halka ka baxo gaariga wato police station ka hormaro traffic qabtaan aan dhig gaariga halkan eed buu galay magaala eed gala saxaafad warqad baa gashay ma khad baa gala ma qalin baa gala عدة دوني سائلة وبعض بعد كشيء هاتف بعد كشيء ويشوغان يوسف بعد شوغا واحد شوغا على اللي بعد شوغا دي محكمة هاللقيه هالمساعد إذا صدم لقوا بحضي الجدة عمل وحكلا وأنا بما حسوا حنا هين مصطمع صقع نقاعد الله قطع نقاعد الله سه وحمد ماي إبارتان لبصبه لكن ده واحد يعني ترى مدحويني طلق حكومي مركو لصف تقوي بسماء سقسمي لأن أنصر لقاء قاضي قالكي وكبر لها وأورا لها وكم هتسنتين هذا وحيابها صو أوجاتين gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daar Cuguse xukuumadda hadii aan nahay مبدئيا waxaan qabnaa xeerkii saxaafadda ee jiray wixii ay ururada saxaafadda ee maalmaha bashiray ka qabaan barkadamba arrintaasi heshiiskii ay ka galeen ee iyaga baarlamaanku ay wada wadeen ee wixii ka soo baxay dhaliilaa xeerkaas in amendment lagu sameeyo mabdaas waan la qabnaa ururada saxaafadda iyo waxa wada maxaan idhaahdaa baarlamaanka عبد الشكور هيبي سومسا TV مقالة هرقيسة